dambana buugan waxay ku sheegayaan nimanka taariikhda ka soo qoray aniguna aan ka mid ahay in Garissa lodge ganacsigii ka bilaabmay lodginka dhexdiisa santuuqa sariirta hoostiisa la dhiganayo inuu markii dambe dhaliyey tukaamadan yaryar ee islii ka furan markii dambena moolalkan ay ka sii dhasheen meesha isla ganacsigaana magaalada Nairobi markaa loo gudbiyey tukaamadan yaryar ee aada meesha ku aragtaan soomaalida geysay magaalada berigii horeeto ninka hindigu tukaan weyn buu lahaan jiray wuxuu doonuu ku iibin jiray soomaalidu markaa tukaankii weynaa intay kira u qaateen ayay jarjareen oo electronic baa mid lagu iibinayaa mid kobaa lagu iibinayaa mid wax kalaa lagu iibinayaa ganacsigaasi maanta buugan waxay sheegayaan in la geeyey Minneapolis in la geeyey London in la geeyey waddamo badan oo adduunka dugsiyada jaamacadaha businesska adduunkana lagu dhigo the Somali model of business the Garissa lodge model of business oo ay noqotay wax adduunka kaleeto uu dib u fiirinayo uu leeyahay siday ganacsigooda u sameeyaan marka dad sahlan ma nihin xagga ganacsiga inkastoo in yar ku bilaawnay marka buugga waxaa kaleeton ka qoraya in markii horeto wax xuquuq oo siyaasadeed aanan waddankan ku lahayn ingiriisku wuxuu noo haystay dad seragoose inaan nahay 1903 markaan waddankan uu gobonimadiisa qaatayna soomaalidu inay goostaan bay go-aan ku gaareen oo ay walaalahooda soomaaliya raacaan afti baa laga qaaday aftidaasi waxay 186 go-aansadeen inay soomaaliya ku darsadaan sidaa darteed dagaal baa meeshii ka dilaacay jabhad baa ka dilaacday dowladda kenyana ciidamadeeday geysay sifa ay ula dagaalamaan bando baa lagu soo rogay baarlamaankii ugu horreeyay ee dalkan ka dhasha wax wakiilon ku lahayd ma jirin 36-dankii maadaama annagu aan kenya didnoo niri annagu kama tirsanin markaana waxaa bilaabmay xasuuqid askari soomaaligu ha joogo north eastern nfd ha joogo amase nairobi ha joogo amase nakuru ha joogo soomaaligu noqday cadow ku ah xukunka oo lala dagaalamo marka taasna dhaawac weyn bay u geysatay soomaalidu muddo badanna mushkiladaasi way jirtay the shift of war mushkilada shiftada ee markaa soo baxday dhowr sano ayaan ka maqneyn baarlamaanka dalka kenya oo markaa wax wakiila uusan noo joogin wixii ka dambeeyana xukunka kenya wasiirna kumaanan lahayn guddoomiyena kumaanan lahayn ilaa gobolka soomaalida ay u badan tahayna bando baa lagu xukumayay intii muddadaasi bandogu ka socdayna xasuuqiyo fara badan gaarisay ka dhacday mandheerey ka dhacday tii ugu xumeeded taariikhda kenyana waxa weeyaan wagala 1984 ka dhacday 5,000 oo qof oo soomaaliyeed waxba geysan ayaa lagu dilay si xaq darana loo dilay oo dulmi ah marka taariikhdaasaan ka soo warramayaa iyo sida isbeddelka uu dhacay wadamadii sanadadii dambeeyey sagaashameeyihii oo aan wakiilo ku yeelanay wasiiro aan ku yeelanay guddoomiyeyaal aan yeelanay safiiro aan yeelanay ilaa maanta aan ka warramayo 3 degmood oo soomaalidu aanay deegaan ahaan aanay ku badneen una dhalan oo Kamkunji ay ka mid tahay Laikipia Nanyuki ay ka mid tahay Migori ay ka mid tahay inaan xildhibaano ku leenahay wasiirada dowladdana wasiirka Gaashaandhigga wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro fara badan oo kaleeto oo jagooyin fara berigi horeta aan la haweysan karaynin ay soomaalida ka soo baxeen ciidamada taliyaha biliiska uu soomaali noqday ciidamada militariga soomaali uu noqday taariikhdaasaan anigu markaa ku xusayaa dhibkii aan soo marnay xaqdarradii iyo dulmigii aan soo marnay iyo maanta sida aan uga muuqano xagga dhaqaalaha waddanka iyo siyaasadda waddanka marka waxaan jeclahay inaan halkaasi ku joojiyo sheekadu way dheer tahay wixii su-aaleedi wareysan kartaan aan diyaar u ahay waxaan jeclahay markaa ninkii doonayana inuu buugga waayo sheekadu way dheer tahay oo hal fadhi kuma dhammayn karno ninkii awoodi kara jecelna inuu qaato inuu tago uu koobi soo qaato buuggan kaleetana waan idin saxiixi karaa maadaama aan ahay qorayaasha mid ka mid a buuggan kaleetana inaad mar raadsataan haddaad heli kartaan islii mar baan halkan ku soo qaadnay waa buug aad iyo aad u qiimo badan
oo ka hadlay marka buugan waxa kale to ku soo qaadaya shirkadaha Soomaalidu ay leeyihiin